madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa waxaa uu soo gabagabeeyey shirweynaha qaran ee dhallinyarada soomaaliyeed kaasi oo sanadkii saddexaad ka qabsoomay magaalada muqdisho hofaahinta warkaai waatan waryeena magaalada muqdisho kafeeye daahir ibraahin oo warbixintaasi noo soo dirtay madaxweynaha dalka maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa kulan cashisharif ah xalay ku maamuusay dhalinyaro ka socotay dalladaha ururada heer qaran iyo heer dowlad goboleed ee ka qaybgalay shirweynaha qaran ee dhalinyarada soomaaliyeed ee sanadkii saddexaad lagu qabtay muqdisho madaxweynaha ayaa ugu xog waramay dhalinyarada qorshayaashaasi ku qotomo awoodsiinta siyaasadeed iyo dhaqaale ee dhalinyarada kuwaasoo dowladdu ay ku bixin isugu yidi horumarinta iyo xoojinta kaalinta ay ku leeyihiin hogaaminta dalka waxaan haatan u soconnaa inaan shacabka soomaaliyeed ee dhalinyarada u badan aan u soo celino talada dalka taladaasoo ka bilaabmeysa doorashada dhankooda dhalinyarada soomaaliyeed waa inay naftooda kula xisaabtamaan dadaalka ay dalkooda gelinayaan iyo gacanta ay ka geystaan horumarka dowladnimada ayuu yiri madaxweyne farmaajo madaxweynaha ayaa xuseyn tallaabooyinka ay qaaday dowladdu ee adkeynta midnimada madax banaanida dalkeenu ay horseeday dib u soo celinta meeqaamka dhalinyarada soomaaliyeed ay ku leeyihiin gobolka iyo guud ahaan caalamka xubnihii madasha kusugnaa ayaa sidoo kale waxaa kamid ahaa wasiiro xildhibaano oo ay ka mid ahayd wasiirada dhalinyarada iyo ciyaaraha khadiijo maxamed diiriye shirweynaha qaran ee dhalinyarada ayaa sanadkan diirada lagu saaray ka qaybgalka siyaasadae dhalinyarada iyo la dagaalanka musuq maasuqa xagjirnimada afar maalin oo uu shirkan muqdisho ka socday madaxweynaha ayaa soo xidhay shirweynaha qaran ee dhalinyarada soomaaliyeed blmqisho